dulmi weeye wax madaxtooyo laga weerarar male kenyana gardarro aad iyo aada nagu haysaa annaguna waa ka jawaabaynaa insha allahu gardarradeeda mar dhow xaliyan waxaa ku soo beegay kenya de waxyaalaha ay wada waa ognaa dadkoo dhan way ogyahay soomaalidu dhan way ogtahay intaasoo dhan waxay u raadinaysaa inay annaga karaamadeenna iyo sharafteenna iyo sumcaddeenna ay ku disho waana arrin gadaal ay ka soo riixaya waddamada reer galbeedka jawaabtay ka bixin karta wuxuu yahay dowladda soomaaliya in kenya qaadkeeda aan jarnaba may warkaas war jira uma arko anigu waxaan u arkaa inay tahay fadeexad iyo waxyaaba dowladda soomaaliya lagu ceebaynayo waxaana ka aaminsanaha shacabka soomaaliya haddaanana ma ahan mana soo dhaweynayna warkaas waxaan ka hadlaynaa kenya dagaalkii ka dhacay ma matasho soomaaliya mana quseeyo waayo sababtoo ah annaga 30 sanaaba burbur iyo rafaad iyo cunaqabatayn nagu jirtay marka wax ma samayn karna annagu annagiibaaba ishaysanee maxaa naga kenya naga quseeyo wuxuu waa wax kenya dhexdeeda ka bilaabmay kenyana ku shaqale annaga nama qusayso soomaaliyana ma qusayso soomaaliyana waxyaabaa xunxun laguma masaalo